السلام عليكم سدوا ورال موقال كان واحد كوغو شرحي دونا وحيابها و ابلكيشن كان ليها فلا هدي ابلكيشن كاربتد سيدا كوغو تلقلنا انا استعماشد او كانالادي وحيابه و ليو لن هاد كفا ايدستي موقال كا انا ربتنا كفا ايدستي موقال كان كوغو غانيسا وقت السي وغورين انت ان اقل قلن قابك ابلكيشن كاوشقي وحيابه و ليها وحارب عددك وتسم كارك صمنت انا اشيغو ستك موبيل كودو وانا ميلك صحان hadda shirkado wada kala wadaatid uma baahnid ama wifi isticmaal isid okay dadka somnayd wato way sidka mobilkaada galeysa meeshan iska sax hadda somnay wadato sidka mobilkaada galeysa kad waxa ku dhifanay connection kad waxa ku dhifanay more connection kadib private dns ayaa ku dhifanay meeshan kadib midas dhaxa geeyney anigu ii taagantahay am anigu ii taagantahay laakiin adigu waxa laga yaabaa inay off iyo ama midan kale ku taagantahay midas dhaxa geeyney indhaha daalada soo fiiri marka geesid seef aad ahay waa ka soo laabanay wadadka samnaad bis wataa dad kale uma baahna okay kadib marka halkaas sameysid halkaa waxaa gali doontaa koodkaaga 99 hal waa koodkiiga waa kood adi private aan adi laakiin kood aan lagu siiyay kaas gaarka ah ku gaara ciyaaraha ka daaw kaas isticmaal aan dhaho okay halkan ciyaaraha ayaa la ciyaarahan dadka aan lacagta bixin loogu talagalay hadaa ku dhufato hadana lacag kala ku weydiinayna meeshan isku imaan maxaa sameeyay halkan koodkaada gelinay kadibna waxa ku dhifanay goal life menudaas okay maxasmay koodkii galiyay kadibna waxa ku dhifay ku dhiftay goal life koodkaas asa ku seefaya hal mar da gashid okay waxa ku soo baxaya ciyaarihi ciyaaraha laba ay kala baxaan kuwa oo horyaalada Europe ka dheela kuwa horyaalada Europe ka dheela sida Chelsea iyo kale Real Madrid iyo kuwaas ciyaarta marka u dhawaatid oo safarta u saartid hore kaaga daarmay mujida hore kaaga daarmay aku ugu celiyo markale dhag laakiin hadii aad wadatid hadii aan dhahay aad rabtid Saudi Arabia iyo xulalko kale waa kuwaan kale xulal Indonesia marka ciyaarta ku dhifatid horam fiidiyoga ma kaaga daaraayo wuxuu u baahan yahay in aan meesha ku sii dhifato halkaana ku sii dhifato u baahan yahay okay ujida waxa halka kuwaan badan Malik Abdullah Riyadiya iska dhimiyo kuwaan badan arki doonta marka ku dhifato laakiin midka uu koray mar walba ka dooro hada hal mid taagan halkaas mid ku dhifanay haduu hal mid ku taagan yahay haddii dhowr xabay yihiin kan uu koray ku dhifanay saasoo kuugu daarma okay qaybta janaalada imaano qaybta janaalada qaybta waa muhiim janaalada ay ku qoran tahay 306B internetkaada kuma xirna haduu internetkaada lacag ku jirto uu ku shaqeyna laakiin adeeg iyo culays midna ma kala jecla laakiin kuwan ee 4G ku qoran tahay waxa la yaga baahan yahay internet fiican dhagahaadu ku hay hadda ku dhufato iyo culays noqdo aniga ay soo raadin kuwa 306 ka taaba okay full HD da markay ka soo tagno kuwan hoose janalada noocaan Bein Sport ma ka soo tagno kuwan aan imaano kuwan waa kuwa ingiliiska mujida better daruuri ka hele wariyashu waa weyn oo ingiliiska tabiyo dhan waa kuwa jiraan okay sidee ciyaartu u daawane tusaale Champions League harabta inaad daawatid iyo Premier League iyo kuwan horyaalka arabtid inaad daawatid aad ku dhifane okay Premier League ka tagso dhifto caawa Chelsea Everton bisa soo taagan Premier League intaan janaal ay ka soo galayaan mujida Chelsea Everton mid walba janaal waaye adiga kan uu koray kuula tali lahaa anyway sa markii kuugu soo sheegay kan uu koray aan kuula tali lahay okay dhac Don't go to do anything until you close me down. You can easily pass there, you can easily pass there. No. Drag. Arsenal laba la kacshay la falaqiyo si laba gool looga dhaliyay. Ani wi maxma waa ka soo baxay. Saas lay u daaranay Soomaa ciyaar kasta. Hadii aa horyaaladan oo Champions League, Europa League, La Liga iyo Bundesliga in Faransiiska iyo Saudi Arabia, hadaa mid kamid inta ka weysid walaal ma xaa sameeyne. Hadaa rtid ina daawtid horyaalad kooxay yar jiro oo la aqoonin oo horyaalkooda la aqoonin, janaalana ka dhaxilay. aad u badan yihiin sa u jeedid janaal kasto adduunka jira halkaana ku keenay dadaalka sameeyna feeri halkaana ku keenay marka hadaa ku dhufatid horaad ka daawan kartaa tusaale waxa rabaa aan dhaho Sky Sport Premier League waa kan ku dhufane tusaale waa janaal kadibna laba xabba halkan ku taala kan uu koray ku dhufane kadib waa kaasa taas janaal ku ugu daaran yahay ciyaartii hadda uma leenahay in laga falanqeynayo waa taas markii sababtoo ah Sky Sport uu noo daaray Chelsea ayaa Sky Sport ka soo galay saw faham waka wixii faahfaahinaysaa weydii insha Allah